ugaas maxamuud ugaas cali ugaas ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada muqdisho soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay dadka waxgaradka aqoonyahano iyo mas-uuliyiin xilal kale gadisan horey uga soo qabtay dalka waxaana goobta ku sugnaa kooxda barbaarta gaashaaman ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii waxgaradka ahaa ee ugaaska ku soo dhaweeyey garoonka aadan cadde cumar inaan garoonka muqdisho ku soo dhaweyno isagoo aan u dirsannay shaqo weyn oo aad iyo aada u ballaaran oo ku saabsaneed waddadii warbixinteeda inuuna siiyana aan ka sugayno gudahana waa ka abaabulan yihiin dibaddana sida muxudiin u sheegay isagaa nooga wakiilahay in uu gaarsiiyo jaaliyadaha dibadda jooga ee soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa gobolka banaadir iyo shabeellaha dhexe ka soo jeeda inuu gaarsiiyo dhismaha waddada magaalada muqdisho iyo mudug iyo galgaduud ka soo jeeda kulli inuu gaarsiiyo dhismaha waddada magaalada muqdisho iyo hobyo isku xiraysa oo ogtihiin inay howsheedana si dardara uga socoto magaalada muqdisho maanta ugaaska waxaan leenahay safarkii sahuuleed uu ku soo guulaystay soo dhowow ugaas ummaddaadiyaa ku soo laabatay aad kuu sugay ugaaska aad ayuu u mahadsan yahay meel walbaan kala soconnay kii barwaaqoobay allah ka dhigo waxa waaye soomaali oo dhan ayuu ugaas u yahay inkasta oo ugaas mudulood yahay soomaali idil oo ugaas u yahay ilaa hubyo ilaa xamar ilaa raasa kabuun iyo raasa caseer gogashiidii waaya waa sida la og yahay jidkaas oo la sheegay oo cid walba ay sheegtay arrimaheedii ayuu u sahmiyey si fiican ayaynu macnaha ugu soo dhammaatay annagana intaan kasii wadnay si fiicanaana ugu soo dhoweynay ugaas maxamuud ugaas cali ugaas ayaa sheegay in dhowaan la dhisi doono waddada dheer ee isku xirta muqdisho ilaa hobyo isagoona ballanqaadyadaasi ka helay jaaliyadaha soomaaliyeed ee ku sugan dalalka dibadda waddadu waa waddo soomaaliyeed waa waddo qaran waxay ka bilaabataa halkaan hadda joogno xamar ilaa hobyo waxay kale sii gaari kartaa intaas keliya soomaalida kuwaa dariiq dheer oo isu dhiibaya ummadda soomaaliyeed laakiin hadda inta annaga noo calaamaysan waa xamar iyo hobyo waxaan ugu baaqi lahaa runtiina maxaalihi jiray inta aan aragnana ay aada ugu mahadsan yihiin mar kalena aan magaciina ugu mahadcelinaa jaaliyadaha soomaalida kalena iyagana guddi ayaa wafdi ayaa aadi doona waxaana rajaynayaa dadkan qarnigan la joogo ee 20aad suurtagal maahan ee casriga ah in dad ku noolaadaan ama ay waayaan 100aal kilomitir degan inay waddo ay maraan waayaan oo gargaar la gaarsii waayo wax macquula maaha saas darteed waxaanin loo istaagaaan rajaynayna waa markii ugu horreysay ee ugaas soomaaliyeed ka dhawaajiya in dib u dhis lagu samaynayo waddo muhiim u ah shacabka soomaaliyeed isla markaana isku xirta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ilaa gobolka mudug maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho